walaa mr xumar haddaan ahay amagaaaro anaa mr xumar waxaan soo gaalay inaan waxna oto aan isku dayno xabagtii aan xabagta isku dayno oo waxna oto qabto oo waxnala qabto ayaan dirin baaqa waxaan u dirinaa qolada somalilan ayaan u dirinaa qolada somalilan axmed yaa ayuu dirinaa yaa ah
inna baqo dirmana sabar qabanayde ana sabar qabanayde ya marku ilaahay ka dhigo de insha Allah marku uu salaad ilaahay noo de salaad roto uso Tukirina. Salaam alaykum. Aayga salaam. In badan bay taqaana. In badan bay taqaana. Xoodo kor ugu soo gaa. Si wanaagsan way hadda. Qanan baad leeyahay. Dadka iyo wadi qaro salaam. Salaam diba salaam wani salaamay. Way salaamay.